asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu kalawanaagsan meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada dunida twaniifo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey caalama iyo somalida waxaan halkan idinkusoo gudbin doonaa qodobo la xihiira xaalada guud ee wadanka ethobiya iyo wararka dagaaladii ugu dambeeyey ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa waxaa kaletoo aan ka hadli doonaa isbedel weyn oo ku yimid qorshaha dowladda federaalka ethoobiya ee dagaalada ka socda waqooyiga wadanka etoiya waxaa kaletooaan ka hadli doonaa diyaargarowga qoomiyadda amxaarada oo ay doonayaan in haddii ay suurtagal tahay bal isbeddel ay ku sameeyaan dagaalka ay kula jiraan deegaanka amxaarada waxaana socota canaan badan oo iyagu ay dhexdooda iscanaananayaan waxaa kaleto oo jirta xaaladda guud ee waddanka ethoobiya marka la fiiriyo <FM> diyaar <FM> garow la xidriira in ciidamada waddanka etoobiya dagaal haddii ay qaadaan la garab istaago oo dhinacyadani ay ku garabsiiyaan dagaalka qaybaha kala duwan ee bulshada wadanka ethoobia qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan daqqadaha soo socda ku faahfaahin doonaa waa labada bisha kowaad sanadka hijri alka milaadiguna uu yahay bishadaad eeougosti sanadayaakusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kalo faahfahsan muqaalkana lasii wadaagaa asxaabteenna xaladda guud ee waddanka ethoobiya weli waa mid hubanti la'aan aha marka la fiiriyo xasaradaha sii kor dhahay waxaa mar kaleto dabka kusii shidaya xaaladda isbedel ku dhacay dowladda federaalka ethoobiya iyo habkii ay u wajahaysay dagaalka wadankeeda ka socda iyada oo muddooyinkii u dambeeyeyba lagu eedeynayey in ayna dagaalkan daacad ka ahayn waxay dowladda federaalkii iska dhegatirtay kana dhaga furaysatay baaqyadii kala duwanaa ee caalamka ka imanayay inkasta oo ay sheegeen intaas micneheedu ay tahay in ciidamada tblf ay joojin waayeen dagaalka ayna midaas iyadaa u qaadayaan arimaha la xiriira dagaaladan ka socda haddawqooyigawadankaetoia qodobada aha dowlada fedraaka etooia maanta soo saartay ayaawaaku sheegtay in gebi ahaanbaa meesha ka saartay xabad joojintii ay dowladu soo jeedisay alka dhinacahayd sida lagu faafiyey barta bulshada ee ay ku leedahay dwlada fedraka etoia gaar ahaan fanah roductin oo bartoda facebook ku baahisay ethopia news egc ayaa sidoo kaleto dowlada federaalka ay ku baahisay waxaa kaletooo lagu baahiyey barta ay wasaarada gaashaandhigae wadanka etoobiya baraha bulshada ku leedahay ayaa iyadana lagu baahiyey tiiviyada waaweyn ee wadanka etoobiya ayay arintaasi caawa si weyn uga socotaa guud ahaan marka la fiiriyo xaalada wadanka etoobiya iyo dagaaladaasi kala duwan iyo weliba baaqan dowladda ee la xiriira in uu dagaal labagooroba uudhacayo dowladduna haddii ay tallaabadan qaado waxay noqon doontaa mid lagu ogaan doono in ay jabaan oo halkii u dambaysay ee abi axmed iyo xukuumaddiisa ay noqon doonto amaba ina ti udmbsetblf ay noqon doonto madaxa sirdoonkaah ee wadanka itoobiya uu ka e hadlaya arimahan ayaa waxa uu sheegay in dowladda fedraalka itoiya iyo maamulada kala duwan ee dowladegaanadawadanatioisaaaahacabnaaashaaa ay bilaabi doonaan gulof colaadeed oo aad u weynoo wadanka lagaga sifaynayo laguna ciribtirayo kooxda tlf laakiin dadka arimaha siya siyaasada dhnde ayaa waxay sheegayaan intaasi ay tahay hadal malgiigalay marka la fiiriyo waxyaabaha laga bartay dagaaladii socday maalmihii ugu dambeeyey xogaga tlf dowlada federaalkiyo maamuladu way u tashadeen waxaadna moodaa in gulof colaadeed hadda ay qaadi doonaan ain maa dhabanooma dnoantlf

hubka loogu baaqo oo gacantooda ay ku dhigaan dhibaato weynna taasi ay guud ahaan dadka shacabkau geysan karto inta lasleeyaa glf oo awood badan oaadagtaysidalaga adkaadoin adka lasoo afjar waaa kaleto dwlada fedraalki ay ka hadashay iyadana taageerada dhinaca cidamada militrig la siinayo dadka dhinaca odayaasha dhaqanka ayay si gooni a ula hadashay oo waxay sheegtay in ay sameeyaan baraarujin talooyin dhaqaale aruurin iyo waxyaaba kaleto ay awoodaan oo ay dadkaasi sameeyaan si loo sameeyo arrimaha la xiriira oo arinta ee ku saabsan garab istaaga ciidamada milateriga iyo ka takhalluska kooxda tblf ee fallaagada ee dowladduna argagixisada u aqoonsatay sida ay qoraalkooda ku sheegeen waxaa kaleto dowladda federaalkii ay yadana soo qaaday in culimmada kala duwan ee diimaha wadankatia tan micnaheeda dadku waxay u fasirteen sida falanqeeyaasa telefishnadwantoia iyo weliba qoraalada kala duwane barahabusadwa etoobiya lagu baahinayo intuba in ay dowlada gulufkii u weynaa qaadi doonto dowladda ethoobiya wa ay haysataa hub iyo ciidan tiro badan laakiin awooddooda iyo fikirkooda maanta jiraayima yahay mid noqon kara mid iska dhiciya amaba u barbardhiga guud ahaan xaaladda waddanka ethoobiya iyo dagaalladan kooxda tblf ay waddanka ethoobiya ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa kaleto oo dowladda federaalka ay sheegtay in ay tani tahay soo afjariddii iyo ceribtirkii kooxda tb lf ninka sirdoonka ugu weyn wadanka ethoobiya waxa uu sheegay in ay iyagu diyaar u yihiin sidii wax looga qaban lahaa guud ahaan xaaladaha kala duwan ee hadda jira ayna soo gabagabeeyeen qorshaha ceritirka kooxda tlf tblf weli kama aysan jawaabin warkan qoraalka ah ee goorta dhow kasoo baxay dowlada fedraalk ee waaaetbia ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa deegaanadii ay tblf qabsadeen saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba maalmihii u dambeeyey intaba waxaa iyadana lasoo sheegayaa in ay ciidamada deegaanka soomaalida oo halkaasi ku sugnaa ay iyaguna halka ay ciidamadaeegaanku amaba soo aadeen kuwa dowladda federaalka ethoobiya ay iyaguna dhankeeda u soo ruqaansadeen wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan magaalo lagu magacaabo completa oo e, isla deegaanka amxaarada ah oo deegaanadii ay qabsadeen xoogga tblf ku dhow in ay u soo ruqaansadeen ciidamada deegaanka soomaalidu iyo ciidamo kaleeto oo la socda oo dhinacyada deegaanada iyo federaalba sidai aan horey idinku sheegnayn ah go'aanka ciidamada saraakiisha wata ciidammada deegaanka soomaalida waxay tahay inaysan wax dagaala qaadin oo dowladda federaalkii aysan qaadayn qa oo dagaalka haddii la wadagalana la wadagalo haddii kaletana indhaha laga wada fiirsado sida ay wararku sheegayaan dowladda federaalka ee waddanka ethoobiya tallaabaqaadyadan kala duwanna iyo diyaargarowgan ay maalmihii lasoo dhaafayba waday ayaa waxa ay dadku sheegayaan in ay jiri karaan dawlado kaleeto oo baritaaraya oo muddooyinkii u dambeeyeyba abii axmed uo ku habar wacanay laakiin tani dadku waxay isweydiinayaan masagaashan iyo kowdii wixii ku dhacay soomaaliya oo kaleeta ayay ethoobiya wajahaysaa mise xal ayaa loo heli doonaa ka duwan kaas

waxaa kaleto oo iyadana midda u weyn ay cuskanayaan falanqeyaasha iyo dadka arrimahan ka hadlayaan ay tahay arinta la xiriirta in ethoobiya ay tahay waddan la ilaashado oo afrika oo dhan caalamkuuu ka jecel yahay ayna garab istaagi doonaan laakiin is-adakaynta iyo isdhariijinta abii axmed ayaa keenaysa in aan dheg jalaq loo siinin xaaladduna ay halkaasi ka socoto dowladaha reer galbeedkuna ay ku adkeeyaan arrimahan dowladdu iyo tallaabooyinkan ay qaaday waxay imanayaan xili ay horay ugu celcelisay inay xabadda u joojiyeen beeralayda deegaanada tigraygu inay wax qabsadaananoxdtf aybi abadya tiilaa fertwaaa kaleto arintani <rium> kusoo aadaysaa xili maalmahan lasoo dhaafay ay dhinacyadu hadalla kala duwan isweydaarsanayeen wada hadal la wada rabo laakiin qaabkii loo geli lahaa laysku diidanyahayna ay dhinacyadu midba midka kaleeto uu ka diidanaa amaba ku eedeynaya habka uuwaxudoonayo inuubanaanka iskeenanauka coodsanaywaxaa kaleto oo arintani ay halbacaad lagu lisay ka dhigaysaa dowladaha xiriirka lale dlada ethoobiya oo suudan ka midta wadama kaletoo qaaraddu ka mid yihiinoo iskudayo kala duwan samaynay laga diiday isku dayadoodaas in waxyaabihii iyo diyaargarowgii ay wadeene la xiriiraa rimaan gebi ahaanba uu noqon karo hal bacaad lagu lisayyadanyulantidambea